golaha aqalka sare ayaa maanta yeeshay kulamadoodi caadiga ahaa iyadoona ajendaha maanta uu ku saabsanaa isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ah oo ay sheegeen xildhibaanadu inay dalka ka sii dabargo'eyso waxaana shir gudoomiyey kulankan gudoomiyey ku xigeenka koobaad Cali Shacbaan Ibrahim xildhibaanada ayaa ka yeeshay sidoo kale kulankani dood adag federaalka ee dawladaha xubnaha ka dawladda federaalka waxa laga hadlay in ay tahay in lacagta uu yeelanayo dalka sida wada ognahay een wadan walba wuxuu leeyahay lacag u gaar ah lacagtaas u gaarka waxay cadeynaysaa astaanta wadankaas iyo waxay fududeynaysaa iyadana in ay helaan een muwaadiniinta dalkaas inay helaan een dhaqdhaqaaq ay ku een ganacsi haday noqoto ama wax iibsi noqoto ay isticmaalaan dawladda waxaan ku dhiirigelinayaa arrintaas inay si ugu habboon ay u wajahdo waayo maanta xitaa ma jirto dhaqaale tiro badan oo sida Soomaaliya oo dawladda ugu baahan inay dhaqaale ku bixiso oo la soo aruuriyo xitaa waayo shilinkii hore u baaba'ayba marka maanta haddii shilin cusub la keenayo xitaa dhib badan kama jiraan marka shilin in la helo oo waddanka lacagtiisa la helana waxay ka dhigan tahay waddankii oo xurnimadiisa iyo calankiisii iyo jiritaankiisii la helay ka dhigan tahay marka waddanan shilinkiisa la haynin waa waddan calankiisa la haynin waa waddanan territoriyadiisi aan weli aysan jirin marka ii suugaan lacagta ma nagu filna hadda warbixinta ay guddiga soo diyaariyeen naguma filno waxa aad u fiicnaan lahayd bangiga dhexe mas-uuliyiin uu leeyahay wuu shaqeeyaa wuu joogaa shaqo culus uu hayaa in bangiga dhexe ku shaqada leh lacagaha ma aragtaa in inta loo yeero la yiraahdo su-aalo aan ka weydiino aqalka hortiisa la keeno oo senatarada ay fursad u helaan in la weydiiyo lacagtay shilinkii soomaaliga ah halkuu ku dambeeyey hadday shaqo ka hayaan intee wax marsiinayaan culeysyada haysto inaan ogaano ayadana aaday muhiim u tahay wuxuu caddeeyey ustaadka gudoomiyaha guddiga maaliyadda wuxuu caddeeyey in World Bank ay 40 milyan diyaar la tahay 30 milyanna ay dhiman tahay ayada ruuxeeda waxaa laga rabaa in wasaaradihii maaliyadda iyo bangiga dhexe iyo wixii lagala shaqeyn karo 30 milyan ee dhiman iyo qaabkii loo raadin lahaa in lagala shaqeeyo gacan aqalka sare uu ka geysto oo korjoogteyn saxa iyo dabagal saxa uu ku yeesho arrinkaas meesha ay wax marayaan aad ay muhiim ay noogu tahay taxliil badan oo wax la soo saaray waxay u arkeen in doolarkaas wax badan lagu badbaaday oo maanta meelaha la joogo ay khatar ahayd dhibaatadana ogaaday sideedaba waxaan waxaa ka shaqeyn kara dowlad lacagta sideedaba central bank sida haddeertaa senatarada ka sheekaysay central bankii waddanka dhexe ayaa ka shaqeyn kara waxaan isagii laftigiisa markuu ku shaqeynayo siyaasaddii iyo nidaamkii boolistigii iyo habkii markuu helo siyaasiyan inuu xawl rabaa looga fahmo loo wada fahmo oo la yidhaahdo lacagtan ma wada socon kartaa waddanka lacagta la daabacayo hadtee suurtagal ma tahay meel walba in la geyn karo oo socon karto oo la geyn karo oo ku shaqeyn karto oo la diidi karo oo waxaas waxaa la yidhaahdaa IMF-tu 40 milyan bay bixinaysaa 30 milyan oo dollar Soomaaliya ma waayin haddii wax saxii jiraan oo lagu daabaco maalin walba maalaayacan iyo musuqmaasuq way ku dhammaataa lacaga fara badan waxaan aragnaa iyadoo laleeyahay maxkamadaha dad la keenay musuq lagu eedeynayo lacaga aanaan weligay arag maqalkeeda ma ahayn tiradooda intii la eg yihiin dadka lagu eedeynayo waxaan qabaa si su-aalahaas looga jawaabo in loo yeero guddoomiyaha bankiga dhexe wasaaradda maaliyadda iyo guddigii la yidhi waa la magacaabay si ay su-aalahan inuu kaga jawaabaan noogana qanciyaan si aan markaa u qaadano go-aan rasmiya oo la oran karo waa in dalku lacag soo daabacdaa innaga iyo cidda hawshaas inaga dhexayso waxaan ku raacsanahay xubinta laga tegay oo aqalka sare oo lagu daray guddiga la yidhi ra-iisul wasaaraha magacaabay 2020-kii baa la magacaabay dabcan aqalka sare waa jiray markaas 2020-kii markii la magacaabay waa ignoor garayn aqalka lagu ignoor garaynayo cidaan hadda ku ciqaabna ma naqaano laakiin waxaan leeyahay waa in hadda ra-iisul wasaaraha jooga uu u magacaaba xubintaa ku daraa guddigana la dardar geliya weliba liidka iyo hoggaanka si lacagtaa loo hirgeliya haddii lasoo daabaco waa in aqalka sare u qaataa baahi weyn baynu u qabnaa inaynu helno shilin Soomaaliya sidaynu ku heli lahaynna innaga in hoos taalaa taas markii laga soo tago xildhibaanaynu nahay xildhibaanaduna waxa weeyaan haddii innaga aynu intaynu jaakad iyo maxay hadii suudad intaynu xidhanay aynu meelahan soo fadhiisanno horta dad baynu matalnaa waxaynu nahay in u adeegaha shicibka iyo dowladda u dhexeeya horta xildhibaan kastaba waa inuu og yahay taas oo maxay codkii shacabka aynu halkaa ku wada fadhino
oo baahida shacabka aynu soo gudbin karno oo maxay hadee cashuurta laga qaadayo aynu maxay kula xisaabtami karno dawladda oo maxay hadee shicibki wixii inooga baahan yahay oo cashuur celina la inaga helo intaba inaan u doodno horta inaga mas'uuliyadeedena ina saaran tahay dalna dal ma ahaado haddii aan dadkiisa cashuurtiisa dhiibaynin cashuurta adeeg ma lagu sameeyaa dalka dadku wax ma loogu qabtaa waa kays kale oo furan oo la rabo dadka oversight-ka kulli inay hubiyaan xoolaha ummada laga soo qaaday in meel sax ah lagu bixiyo laakiin in canshuur la bixiyo waa waajib dadka marka isku khaldaya oo canshuur bixinta iyo lacag AFC laga tuuro isku khaldaya waxaan arkay bunuugta oo Salaamo Bank iyo Adlisti waan arkay iyo Premier Bank iyo way soo diraayeen maanta meelaha canshuurta laga qaadiyo sida canshuurta loo qaadayo wax aan canshuurta in laga qaadaaba ku jirin ayaa dadku ka mudaharaadayaan oo ay ka qeylinayaan oo ay diiday oo aan hayn wixii canshuurta laga qaaday mid kale ta canshuurta ma aha qofkay ku dhacaysa ganacsadaha ma aha canshuurta qofkay ku dhacaysa waa isticmaalaha waaye waa qofka ugu dambeeya wax isticmaalaya wax soo iibsanaya waaye qofka wax laga qaadaya canshuur bixiyaha marka dadka inay canshuurta dalka bixiyaan waa waajib qof kastaana laga rabaa dadkan ayaan siyaasiyiin haddii la yahay iyo haddii indheergarad la yahaba ayaan si khaldan loo toojihinin ugu dambeyntii kulankan waxaa soo xiray guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cali Shacbaan Ibraahim guddoomiye Cali Shacbaan ayaa sheegay in loo yeeri doono wasiirka maaliyadda iyo guddoomiyaha bankiga dhexe golahana waxyaabaha masiiriga inay ka doodaan oo dalka xaaladdiisa meelahay maraysa waa mutaqaan mas-uuladooda waa marka shilinka soomaaligana waxyaabaha dowladnimada dowladda xumada iyo qaab darada noogu baaba uu ka mid yahay cid loo diidan ma laha laakiin soo celintiisii oo aqoonsi uma baahno bangiyada adduunka waa wada aqoonsan yahay laakiin in la soo celiyo la nidaamiyo shuruudihii yaraa la fuliyo u baahan yahay oo macnaha raacyada la maro taasna ummadda soomaalida laga rabaa annagana laga rabaa sidaan uun imaan lahayn markay golaha ay ku doontaan marka waxaad soo joodaseen intiina badan in wasaaraddii maaliyaddii iyo guddoomihii bankiga dhexa la waco marka doodii sanataradana waa qiimeynaynaa waan wacaynaa waana keenaynaa marka dooda inina maanta intaasi ku eg tahay waa maasintiin saad ugu doodeen iyo fikradihiina iyo kulli dhammaan iyo tuusanta u wada badnaa kulli aad iyo aad umaasintiin kulankeenna waanu xiriyaan Bushra Cali Nadiir CBA TV magaalada Muqdisho